xalaaagsalaadiinta maqanmaysinada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin waliba waxau haya uu dhigo garaadada dhaqanka sc qaatumo oo la isugu yahay kulankii ugu ballaarnaa dhaqanka qaatumo iyo abaabulka dagaalkii ugu cuslaa oo soconaya garaad jaama garaad ismaaciil oo shaaciyey in loo diyaargaroobo halganka duulaankii ugu weynaa ee maamulka somalilan afar arrimood oo sii ballaarinaya dagaalka abaabulkiisa uu ka soconayo jiidaha aagagii ugu badnaa maxaa xilhigan keenay in si deg dega la ysugu yaro dhaqanka khaatumo beesha caalamka uo ka digtay dagaaladii ugu cuslaa in mar kale ay ka bilowdaan deegaanada isku hor fadhiyaan qaatumo iyo somalilan muuse biixii oo ku dhawaaqay dagaalka ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo ku sii qulqulaya jiidaha aagagii ugu badnaa ee gobollada sool sanaag iyo cayn xogtii ugu dambeysay abaabulkan dagaal iyo xaalada deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa qodobadaasi kuwu kale ayaan ku faafaahin doonaa daqiiqadaha soo-aadan daawadiyaal intaana gudo gelin faafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka la ag taabo unaa sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada lagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad wurliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan waa garaadada dhaqanka ecc kaatumo oo warbaahinta kasoo muuqday saacadihii lasoo dhaafay garaadada dhaqanka maamulka qhaatumo ayaana ugu baaqay garaadada dhaqanka ee guud ahaan maamulka khaatumo kulankii ugu ballaarnaa iyo ayaka tashiga habaabulkii dagaal ay ugu cuslaa oo xilligan ka soconayo jiidaha aagagii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee qhaatumo iyo sidoo kale maamulka somalilan iyadoo garaadada qaar ka mid ah ay ku dhawaaqeen in xilligan loo baahan yahay in mar kale laga fadhiisto abaabulka dagaalkaasi iyo sidoo kale sida xilligan maamulka qaatumo uu heegan ugu yahay dagaalka adag iyo duulan oo markaasi xilligan qorshaynaya madaxweynaha maamulka somalilan ee muusebixi kaasi oo ciidamadii ugu badnaa si is-dabajooga ugu soo daabulaya deegaanadii ugu badnaa ee xilligan isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid ah garaadada ugu sarreeya dhaqanka maamulka qaatumo ayaa shaaciyay in loo diyaar garoobo halganka xilligan ay dadka reer qaatumo ugu jiraan dagaalkii ugu weynaa oo xilligan dhaqdhaqaaqyadiisu ay ka soconayaan deegaanadii ugu badnaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid ahaa garaadadii sida weyn qaybta ugu ahaa abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamadii maamulka qaatumo ee dagaalka adag la galay ciidamadii maamulka somalilan dagaaladii kala duwanaa ee duleedka magaalada laascaanood iyo deegaano kale ayaa mar kale xilligan ugu baaqay in garaatada dhaqankaay si deg deg ah ugu soo xaroodaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in afar arrimood ay dagaalkan abaabulkiisa usii ballaarinayo iyadoo jiidaha deegaanadii ugu badnaa xilligan ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan afartan arrimood ayaana ah arrimaha dagaalkan abaabulkiisa uu soconayo ka dhigay mid ka ballaaran lagana cabsi qabo in uu ka saameyn bato dagaaladii horey u dhexmaray ciidamada maamulka khaatume iyo sidoo kale maamulka somalilan arinta koowaad ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu yahay mid deegaanadii ugu badnaa ka dhacaya ciidamada labadii dhinac ee kaatume iyo maamulka somalilan ayaa wararku ay tilmaamayaan in ka badan toddoba deegaan inay isku hor fadhiyaan kaasi oo daqiiqad walba uu dagaalku ka bilaaban karo sidoo kalena xilligan ay e ka soconayaan abaabullo xoogan deegaanada ugu badan oo isku hor fadhiyaan iyo aagaga waxaa ka mid a, -a duleedka degaanka oog degaanka boqrarkeyn duleedka deegaanka qorilugud meegaagle iyo deegaano badan oo ka mid ah gobollada sool sanaag iyo cayn waxaana deegaanadaasi la sheegay in dhammaantood dhadhaqaaqya isku mid ah ay ka samaynayaan labada dhinac iyadoo halkaasi ay e gaarayaan ciidamo hor leh oo labada dhinac ah kuwaasi oodhadhaqaaqyo ka wada arrinta labaad ayaa lagu sheegay in, in dagaalkan uu kaga duwan yahay dagaalkii kale in guud ahaan maamulka somalilan uu dagaalkan ka wada go-an yahay taasi oo ka dhigan e in madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi uu doonayo in dagaalguud uu geliyo maamulka somalilan xili dagaalkii hore uu axaa dagaal ku kooban ciidamo ka mid ahaa kuwaasi oo maamulka somalilan ku sugnaa gobolka sool balse xilligan musebiixi ayaa doonaya in dagaalka guud ahaan ay ku soo biiraan beelo ka mid <muchas> a maamulka somalilan sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan ciidamo hor leh iyo ciidamada kala duwan ee maamulka somalilan si dagaalka uu ballaariyo sidoo kale qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu qaadan karo muddo da di ka dheer dagaaladii hore ee uga dhacay duleedka magaalada laascaanood iyo deegaanadii kala duwanaa iyada oo beesha caalamku ay dowladda dhexe uga digayso sidii looga hortegi lahaa dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale ka bilowda deegaanadaasii taasi oo ballaarin karta dagaal wakhti dheer qaata oo halkaasi labada dhinac ku dhex mara muuse biixi ayaa doonaya kahor bisha nofembar in dagaalkii ugu ballaarnaa uu ku qaado deegaano badan si markaasi qorshihiisa uu ugu hergelo deegaano ka, ka mid ah maamulka qhaatumay inu gacanta ku dhigo sidoo kale qodobka afraad ee ugu dambeeya ayay wararku tilmaamayaan in dagaalkan uu yahay mid ka duwan dagaaladii hore waxaana dhanka iyo maamulka somalilan garab xooggan ku siinaya dowlado kala duwan iyo hay-ado dhaqaale ku bixinaya iyagoo si gaara dane uga leh madaxweynaha maamulka somalilan ee musabixi xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaysa in itoobiya sidoo kale saraakiil ka mid ah ay muuse biixi xilligan ku garab istaageen istaraatiijiyadaha dagaal iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamadaha maamulka somalilan iyo sidoo kale saadka oo muhiim u ah dagaallada sidoo kale dagaalkan arrimaha sida weyn looga cabsi qaba yaana ah in dagaalka uu noqonayo mid u dhaxeeya dadka degaanada wadadega iyadoo markan madaxweyneha maamulka somalilan istaraatiijiyaddiisa dagaal uu kusoo darayo in dadka deegaanada maamulka somalilan gaar ahaan beelo kala duwan oo xilligan si weyn u hubeynayo si ay qayb kaga noqdaan dhanka iyo qhaatumo deegaanada beelaha dega ayaa si weyn u hubaysan dagaalka deegaanada kala duwan ama beelaha wadadegana waa mid ka mid a dagaalada aadka u dheeraada ama wakhti dheer qaata taasi oo si weyn looga digayo in dagaal daba dheeraada ama wakhti dheer qaata uu dhex maro afartaasi qodob ayay rarku tilmaamayaan inay soo dadejiyeen kulanka garaadada dhaqanka maamulka qaatumo ee looga tashanayo abaabulka dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya jiidaha kala duwan iyo sidii garaadada dhaqanka ay markan qayb uga noqon lahaayeen garaad jaamac garaad ismaaciil waa mid ka mid a astaanta dagaal ee maamulka khaatumo kaasi oo lagu xasuusta eraygiisii ahaa gala dagaalka halka dhankiiyo maamulka somalilan dhaqanka qaar ka mid a xilligan ay qeyb ka yihiin habaabulka beelaha kala duwan ismllahi ramaaniraiim alamdulilahi rbalcaalamiin shir baan isugu nimi odayaashi dhaqanka wixii ka joogay iyo adugu culimoyo rag badan rkaadir in yaroo noo gaarabaannooa inad ilah yidhaahdo dalka hag weyn baa ka soo kora waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka goboladatan

waxaannu unogaysiinaynaa beeshatan waxgaradkeedii ballan horena waa la galay ballankan kale xaaladaas soo kordhay sidii ugu deg deg badan sidii lagu ballamay dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddiilahay garto intaa weyabdahiaegayaaaag